hay-adda duulista rayidka dowladda soomaaliya ayaa beenisay in maamulka hawada soomaaliya lagu wareejinayo dal shisheeye war-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay hay-adda duulista soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in aanay suuragal ahayn in hawada dalka lagu wareejinayo gacan shisheeye taasina aysan qorshaha ugu jirin dowladda federaalka soomaaliya hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed waxay ummadda soomaaliyeed u caddeynaysaa in aanay suuragal ahayn in hawada dalka <mucho> ay gacan kale u maamusho soomaaliya mana jirto qorshe ay dowladda og tahay in arintan ay suuragal tahay in hawada soomaaliya lagu wareejiyo ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka dowladda soomaaliya isku soo wada duub warka hay-adda duulista rayidka soomaaliya ayaa soo baxay saacado un kadib markii madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu ka digay in hawada soomaaliya lagu wareejiyo gacan shisheeye oo uu tilmaamay dalka imaaraadka carabta in lagu wareejin rabo cabduqaadir maxamed c b a magaalada muqdisho